نيد أدا مرأي أدا أفلح أقول تيغيو إتي أمد نيد أدا مرأي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. داود كسرلو برنامج كينا المانتا وها كسر بسن ياهي سؤال آد ليسوي ديو سؤال شاس محيته هاي سيديبان او إلى لين كرا فكر كيغا غنعسي او نوغا إلى لين كرا إن ليغا حادو سؤال شاس هو سؤال هكو بدن مانتا ليسوي ديو وليبر داليرتا اسوي ديان فكرة غنعسي او آن سميي سيديبان او إلى لين كرا onoga ilaalin kara xaditaanka dawada su'aashan aad baa badanta dhalirtuna aad bay suweediyaan fikrad garacsi inaad ilaashato waa loo baahan yahay laakiin samarka hore waa inaad suweedisa fikrad ganacsi horta ma tahay sababtoo dhalirtu waxaad moodaa aad in loo bunboorinayo ilaalinta oo qofkii waad moodo waxan fikradan uu haystaa inay wax la yaab la tahayba oo qaarkood asalka talo monocular buu haystaan yaani siduu ilaalinayo sida uu la weyn tahay haddii aad xaqiiqadeeda ay tan waxaad arki kartaa inay wax suurtagalaba aanay noqonayn ama aan macaash laga helayn ama aanay bislayn marka ugu horeyn fikradan ganacsi waa inay noqotaa fikrad ganacsi oo saxa haddaba fikrad ganacsi oo saxa marka ay tahay oo fursad ganacsi abuuri kartaa sidaad u ilaalin kartaa dawada koo waxaad u ilaalin kartaa fikradan ganacsi waa inay ka gudubtaa fikrad kaliya ay u gudubtaa fursad ganacsi fikrad maskaxdaada ku soo dhacday cidna ma ilaalin karto mujarad inay fikrad tahay oo ganacsiya kugu soo dhacday oo adiga maskaxdaadan ku jirtaa wax ilaalina sharcigu ma siinaayo laakiinse fikradan ganacsi si loo ilaaliyo waa inaad fursad ganacsi u bedeshaa markaas sharciya noqonaysaa mid la ilaalin karo oo sideebaad ugu bedelaysaa kuwa waxaa laga rabaa horta fikradan aad leedahay waa fikrad ganacsi bal horta baadhitaan kooban ku samee inay shaqaynayso iyo inaanay shaqaynayn bal horta yara baadh oo wax kale haddii aanad samaynayn waxa aad samaysaa waxa weeyaan waa sagaal su'aalood oo inta badan la isweydiiyo fikrad ganacsi marka la raba in la ogaado fikrad shaqaynaysa ma noqonayso mise ma noqonayso sideed sagaalkaas su'aalood waxay kuu soo dhadhaweynayaan fikraddaadan ganacsi inay shaqaynayso oo su'aalaha waxaa ka mid ah fikraddaadan ganacsi horta ma tahay fikrad cusub wax cusub oon hore u jirin horta ma soo kordhinaysaa maxay kaga duwan tahay fikradii hore u jiray fikraddan ganacsi waa maxay suuqay taarget garaynaysaa sidee bay u gaadhaysaa macaamiisheeda channelkeeda bay isticmaalaysaa si ay u gaadho yaa xiriir la samaynaysaa yaa hawshan kala shaqaynaysaa waa maxay qarashka ku baxaya macaash meeleedu macaash ma soo saaraysaa su'aalo badan oo noocaasa weeyaan markaa risee jiro kooban markaad samayso oo wax waqti badan waa hawan halbeyt bu weeyaan canvaskani kaa marka aad samayso mabda'iyan waxaad ogaanaysaa fikraddan hortan iyo fikrad shaqaynaysa maanta hadday kuusoo baxday inay fikrad shaqaynaysa ay tahay u gudub xaalad labaadoo bal suuqa yaro tago research ku yaro samee market research kooban samee market researchkuna wuxuu kuusoo saarayaa fikraddaadan ganacsi suuqa sidaa uga shaqaynaysa taasi hadday kuusoo baxdo ood ogaato market researchkii markaad samaysay fikradda inay wanaagsan tahay markaa research qoto dheero feasibility study la idhaahdo kaa samee marka kaasu wuxuu si fiican u lafagurayaa fikraddan ganacsi iyo sida suuqa uga shaqaynayso inta marka aad samayso fursad ganacsi baad ka dhigtay hawshaadi fikraddaadii ganacsi waxay isu bedeshay fursad ganacsi bay isu bedeshay sideebaad markaa u ilaalin kartaa koog waxaad ku ilaalin kartaa waa diiwaangelin diiwaangelintu waa ka ugu muhiimsan ee inta badan la sameeyo ee fikradaha ganacsiga ee shaqaynaya lagu ilaaliyo dawada diiwaangelinta markaynu ka helayna waxaa loola jeedaa wasaaradda ganacsiga ama ciddii kale qaabilsan diiwaangelinta ganacsiga ina aad tagto oo fikraddaada aad ka diiwaangeliso aad ka diiwaangeliso oo lagu siiyo markaa leesan diiwaangelin lagu siiyo haddaba dawada marka aan la diiwaangelin fikrada ganacsi la diiwaangelinayo saddex noocba way noqdaan
saddexdaasi maxay kala yihiin? Kow, diiwaangelinta la sameynaya horta waa intellectual property, waxaan la diiwaangelinayaa waa muxuu ahay lahaanshahaagii inaad fikradan aad leedahay ayaa la diiwaangelinayaa. Lahaanshahaas wuxuu noqonayaa saddex mid, uma noqonaya patent inuu yahay oo ama xuquuqul ikhtiraac inaad diiwaangelinayso, yacni adigu inaad hindiso keentay, hindiso alaab iyo science iyo shay cilmiya inaad hindistay. Haddii aad markaa hindiso ay tahay cusub oo adigu aada soo kordhisay oo la taaban kara u yahay oo research ama cilmi aad ku keentay hadduu yahay oo alaabtii la arkaayo, diiwaangelinta aad sameynayso waxaad geynaysaa qaybta diiwaangelisa, patent rights-ka qaybta diiwaangelisa, ikhtiraacaadka qaybta diiwaangelisa ayaad geynaysaa. waxaana lagu diiwaangelinayaa inaad keentay ikhtiraac, hindiso cusub inaad soo kordhisay, qalab cusub ama wax cusub ayaa lagugu diiwaangelinayaa. adigaana yeelanaya fikradda cid kaa qaadi karta, aad isticmaali kartaaba ma jirto adiga ogolaanshaha mooyaane. haddii aanay waxaan aad diiwaangelinaysa markaa aan ahayn ikhtiraac cusub adigu keentay, diiwaangelintu waxay noqon kartaa haddaba trademark, inaad diiwaangelinayso ganacsi, ganacsi ayaad diiwaangelinaysaa. markaad ganacsi diiwaangelinaysa haddaba wuxuu noqonayaa calaamadii baad diiwaangelinaysaa ganacsigaaga uu leeyahay, magaciisii baad diiwaangelinaysaa. waxaad sidoo kale diiwaangelinaysaa in midabkii aad u samaysay muxuu ahaayey ganacsigaaga. waxaad diiwaangelinaysaa sawirkii aad ugu talagashay. waxaad soo hoos galaysaa xataa haddii uu cod jiro ama muusig ama wuxuu doonaa cod hadduu jiro oo la socda makaam garasa in ganacsigaaga, adugu fikraddaadii ganacsiba waxaad ku diiwaangelinaysaa wax alla waxay lagu garan karo ay kaga duwanaanayso dhammaan ganacsiga dalka ka jira. intaasaa lagu diiwaangelinayaa. intaa marka lagu diiwaangelin waxa weeyaan fikradda ganacsi ee magacaale, ee qaabka u shaqaynaysa, ee shicaarka iyo logadaale, ee midabka noocaas, ee sawirada noocaale, waxa iskale hebel hebel baa iskale. taa waa lagu diiwaangelinayaa. maalinta sidaa lagugu diiwaangelinayna ganacsigaaga yar cid kaloo qaadan karto la siin kara ma jiraayo. adigaa markaa calaamada sumadaadii weeye, markaa waa sumadiiba ay diiwaangelisa, sumadii muxuu ahay ganacsigaaga oo intaasoo wax koobsan kara ayaa diiwaangelisa. taasi waxay keensanaysaa inaan cid kale kugu qabsan. tusaale ahaan oo kale, qaab gaarad ugu talagasa inaad u bushqadayso ganacsigaaga, bushqad nooc gaara, bushqadaada yar aday ku diiwaangelisa, cid bushqadaada mid lamida kusoo ridan kartaa ma jirto. haddii maka waxaan aad diiwaangelinaysa fikraddaadagaas aanay kaa ahayn ee lakiisa ay noqoto in waxaan aad diiwaansa ay noqoto content baad adigu abuurtay, shay muxtawa baad abuurtay, ama filim baad samaysay, ama gabi baad tirisay, ama buug baad qortay, waxaasoo dhan isu wadagee. iyaga makale diiwaangelina waxaa loo yaqaanaa copyrights baa loo yaqaanaa. copyrights baa loo yaqaanaayo waa xuquuqadii daabacada iyo muxuu ahaayey faafinta weeyaan. taana markaa waa lagu diiwaangelin karaayo wixii aad adigu samaysay ee adiga kuu gaarka ahaa, eed abuurtay, elhabuurkeeda aad lahayd, hadduu gaba yahay, hadduu wax kale yahayba, meesha ay khusaysay inta aad geyso ayaa lagu diiwaangelinaya, cid kaloo isticmaali karta, adiga ogolaanshaha mooyaane ma jirayso. markaa dawada saddexdaasha waa inaad kala saartaa. fikraddaada ganacsi hadday ku saabsantay ikhtiraac cusub oo aad keentay, patent rights-kay gelaysaa, ikhtiraacii baa lagu diiwaangelinayaa. hadday fikrad ganacsiyo sumadeedii iyo wixeedii wadata ay tahayna maxaa lagaa rabaa inaad idina qaybta inaad diiwaangeliso lagaa rabaa, idina sumadaasaa lagu diiwaangelinaya iyo waxa wixii la socda ayaa lagu diiwaangelinayaa. haddii ay waxay yihiin wax adigu halabuur aad keentay oo runtii content aad abuurtay u yahayna, waxa weeya sida buug aad qortay iyo wixii lamidana, iyana copyrights ahaan baa lagugu diiwaangelinayaa, waana lagu ilaalinayaa. markaa daawada haddii aad fikrad ganacsi aad keentay intaa kaysoo hoos gashaba, haddii aad rabto in lagu ilaaliyo waa inaad diiwaangelisa. fikrad ganacsi oo maskaxdaada ku jirto oo aanad diiwaangelin cidna kuu ilaalin mayso, cid ka soo maqashaana way kaa qaadan kartaa. markaa haddii aad rabto in fikraddaadu adiga ku sugnaato ood yeelato ood hadha xataa iibiso, waad iibin kartaa markaad diiwaangeliso, oo wixii lahaanshee adiga iskale cid kaleaad kasii iibin kartaa. waa inaad sidaa samaysaa, waana sida koowaad ee aad ku ilaalin karto. daawada sida labaad
ee aad ku ilaalin karto fikradaada ganacsi waxa weeyaan qaab kalaabaad aad ku ilaalin kartaa waxa weeyaan fikradaada ganacsi cid kasta ha u sheegin hadii fikradaadi ganacsi cid kasta oo aad aragto uga sheekaysid qof kasta loo kulanto aad tiraa fikrad ganacsi baan keenay oo aad u wanaagsan oo la yaab laan keenay oo uga sheekayso dee maad ilaashan waxa lagu leeyahay fikradaada ganacsi waa inaad u sheegtaa oo keliya ciddaad u baahan tahay inaad kaala qabtaan haddii aad bankiyo iyo dad maxaa investors aad la kulmayso fikradaada ay wax kaala qabanayaan waad uga waramaysaa iyaga laftigoodna sideebaad uga waramaysaa tafaasiil fara badan ma siidaysid nuxurka inteera ugu muhiimsan ee guud ayaad siinaysaa laakiinse tafaashiisa hoose waxba siin maysid adigaa la hadhaaya ilaa inay u baahdaan mooyaan haddii ay u baahdaan ee daruuri noqoto dabcan way noqonaysaa inaad kaana aad u sheegto laakiinse waxa lagu leeyahay tafaasiisha mashruuc ee barnaamij fikradaada ganacsi cid aan waxba kaala qabaynan horta hawo sheegin cidda wax kaala qabanaysana u sheeg inta guude ay u baahan yihiin inay wax kaala qabtaan haddii laakiinse loo baahdo ee daruuri noqoto inaad u faahfaahiso waad ku qasbanaanaysaa sababtu waxay tahay daawada dad badan baa fikradahooda ganacsi waxay ku dhintaan inay cidba u sheegi waayaan inuu islaa uu fikradaada ilaali fikradaa saad u ilaalinaysaa waxaad u baahan tahay cid ku maalgelisaa ciddii kuu maalgelinaysaa hadday ku tiraa fikradaada ii sheegta waanad u sheegtaa marka haddaad la soo fadhiisid fikrada cidna u sheegi maayo dee maalgelin ma helaysid waxaad u baahan tahay dad khubaro la tashato oo inta ka tarni fikradanaan keenay ka warama haddaad khabiir u sheegi weydo oo fikrada cid kaala taliso aad weydo dee waxaa dhaartay fikrada inaanay shaqeynayn baaba dhici kartaba ee adiguna iska wadato saad ogto fikradaada inay shaqeynayso oo saxay tahay khubaro ula tag oo weydii fikradan ma shaqeynayso ma shaqeynayso raadso muxuu ahaayey meelo lagu soo bandhigo ganacsiga tartamada ka qaybgal intuba waxay keensanaysaa fursad ganacsi inay ku abuuraan oo fikradaada ay shaqeyso baramid baa daawada kuu sheegaya dhammaan ganacsiyada caalamka laga sameeyey markaa hadda la eegay intoodii badneed fikrad ganacsi ha ku bilaabato laakiinse mar kasta fikradaa ganacsi intaasoo qaybo qof oo kale ka qayb galay qof keligii fikradiis ganacsi intuu soo jeediyey yiri waa taas kadibna markiiba ay shaqeysay aada boo koomanta qofoo fikradda markuu keeno dad buu la wadaagaa dadka qaar baa sheer ku darsada qaar baa shuruuc kala noqda qaar baa maalgeliya intaasoo qof oo kalea ka qayb gala bale uu sii iibiyaayo dad kalaa sii horumariya qaab dadba sidii hore kasii fiicnaysiiya marka keligay bay ugu koobnaanaysaa ma shaqeynayso fikraddaada ganacsi hadday kugu jirto waa inaa suuqa usoo baxdaa suuqa waa inaa usoo baxdaa ee shaqaysaa oo dadkii kaga shaqaysay ilaa waa inay heshaa haddaanay dadkaa helin isagoo shaqaysa aad buu adagta dabada qodobka saddexaadaad fikradaa ganacsi ku ilaalin kartaa waxa weeyaan fikradaada ganacsi waxaad la sheergaraysaa oo keliya shirkadaha sumcadda weyn leh iyo khubarada waaweyn yacni fikrad ganacsi marka aad rabto inaad cid u sheegto waa inaad u geysaa dadka aad khibradda weyn iyo shirkadaha weyn sumcadda leh waanaad u geysaa waayo sababtu maxay tahay sababtu waxay tahay dadkana iyagoo inay ka xadaan aad boo adkaanaysaa maadaama ay sumcad weyn suuqa ku leeyihiin waxaa laga yaabaa inay ka baqanayaan inay sumcadooda hoos u dhigto in la iraahdo fikrad ganacsi bay xadeen marka waxaa la iraahdaa qofku fikraddiisa ganacsi hadduu cidun la sheergaraynaayo waa inuu la sheergarayaa dad waaweyn oo ay suurtagal aanay ahayn inay fikradda xadaan marka aada la sheergaraysa daawado inaad baadhaa dadkan iska baadhaa taariikhdooda waa inaad baadhaa sumcadooda waa inaad baadhaa macaamiishii hore ugu tegay ee la sheergaraya afkaartooda iyo waxay ka yeelaan waa inaad baadhaa waa inaad ogaataa markaa dadkan inay yihiin dad aan afkaarta xadin taa markaad ogaato fikradda la sheergaray way ku adkaanaysaa fikrad alle inay xadaan sababto hadho waa lagu eedeynayaa taasi sumca kadiris bay ku noqonaysaa marka way adkaanaysaa inay kaa qaataan laakiinse qodob baa la socda daawad arrintan dalkeena markaad eegto wax aada u dhaca shirkadaha weynba fikrada inay kaa xadaan waa fikrad macquula arrin aada u dhacda weeyaan fikradaadii baad qaadaysaa shirkad weyn baad u geynaysaa marka sidaa ugu geyso ay fikradaadii dhegaysato ayay ku oranaysaa markiiba oo fikraddan oo kale annaguna waanu ka shaqaynaynabe markiiba waad dabcaysaa waxaa soo oranaysaa fikradaadi soo tan dad badan ay haystaan intaa markay kuradaan bay waxay ku oranayaan haddana waan kasii wada shaqeyn karnaaye waan kula shaqeynaynaaye oo bal waan kula eegayna ee bal waxaad qortay iyo fikradaada sida u shaqeynaysa noo sheeg sirtii baad sii deenaysaa
فكرتها بلا شيء كرانسة مدكها بعد واحد أركي سابع فكرتها ديو شقيسة فكرتها دي انتي قاتين إيقون كوبة سوشيقين أي كاكي شقيسيين حداد كود دعواتو فكرتها أنا إيقا إسكالها أو فكرتها قناصة أنا إيدين كاني دعوات دي محين قناصة أنا قم فكرتها هورانو هيسيني واتانو كوش شقنو هورانو غشقينين الله واحد سمي كرتها مركامة تشيرو وارنتي فرسامة شركة بادان أو دل كينا جوغا أي دلير تقاري كو سميين marka fikradan ma kanu leena fikradaada ilaasho in laga xado oo u tag qof sumcad weyn leh wa istaarka caalamiga ma kan ka sheekeynano ya caalamku sida u dhaqmaan inaana shirkadaha waaweyn aanay xadin afkaarta ganacsi ee la imaado marka waad ka taxadirtaa hawshaad la socota daawada qodobka afaraadad ganacsi aad ku ilaalin karto fikradaada ganacsi waxa weeyaan inaad sameeyso non disclosure agreement إن هذا الشيء كان نوع أنا الله صححته شركة اللي هو ذاك سوى فكرة هذا هالشيء كان شيء عالمي قف كصهر بقى فكرة دي سكان عصير إنه شركة وين أبندقه وحوس كهرسية إنه في شركة أشياء جو إن هالشيء أي لجان هالشيء كان المعني سوح كلام معها وحوي فكرة ده إذا عندنا ومش هيك كرتيد أنا ما استعمل كرتيد ما كان هالشيء كان شركة ما كان أي كلاجة شو معني ذي وحويان فكرة أنا ما قادن كرتو haddii istaraaq aad ama ay qaadatana waad ku daacwayn kartaa marka waa heshiis standard caalami ah oo shirkadaha caalamigu ay isticmaalaan marka runtii loo geeyo afkaar ganacsi loo geeyo heshiiskaasi dadka la gala laakiin sidoo qodob baa jiro inta badan heshiiska shirkaduhu ma jecla mana soo dhaweeyaan dadka ku adkaysta heshiiska noocaas ah in la gala waxay ka jicilay fikradaada inaad sheegto sidaa daraad baa in badan oo kamid waxay sameeyaan heshiiska kula gali maayaan laakiin meeshaas waxa kaaga ballan qaadayaan in aanay fikradaada isticmaalin cid kalena aan ogeyne marka taas oo kale hadii ka ballan qaadanad ku heshiisana waa wax la dhici karta oo runtii kula heshiin karto daawada qodobka shanaad fikradaada ganacsi aad ku ilaalinaysa oo waliba aanu aan islay waa kugu muhiimsan waxa weeyaan fikrad ganacsi haday kugu soo dhacdo do it samee haddii aanad fikradaada ganacsi aanad ku dhaqaashin markaasi waa laga qaadanay haddii fikrad ganacsi ay kugu soo dhacdo daawada kaga shaqeysi bale waxa la yiraahdaa markay fikrad ganacsi kugu soo dhacdo waxa jira intaas oo qof oo kula mid ah oo fikrada mid la mid ay ku soo dhacday waxaanad ku kala badinaysaan sidaad ugu kala horeysaan wali miyaanad arag adigoo suuqa hargeysa jooga oo fikrad ganacsi kugu soo dhacday oo suuqaado dhaxmaray aad aragtay fikradaadii la fuliyay way dhacdaa intaas oo sharbeen ugu dhacdaa marka waxa lagu leeyahay fikrad ganacsi haday kugu soo dhacdo waxaad ogaataa intaas oo qof oo kalena inay ku soo dhacday laakiin maxaa lagu kala badinayaa sidoo lagu kala horeeyo cidda horfulisa ayaa badinaysa marka fikrad qodobkan wuxuu ku leeyahay fikrada ganacsi waxaad ku ilaalin kartaa inaad fuliso inaad iska iloodo oo inaad ku raaxaysato oon fikrad baan keenay dhalinyarta qaar baa waxaad moodaa inay ku raaxaysanayaan fikrad ganacsi baan keenay oo meel kastuu kaga sheekanaya fikrad noocaas aan keenay fikradaedu saasa u shaqaynaysaa lacagtaasaa lagu helayaa weligeen uma dhaqaaqaayo taasi shaqayn mayso haddii aad fikrad ganacsi aad keento shaqaynaysa oo fursad ganacsi abuureysa sida keliya lagu ilaashadaa wax weyaan daawada inaad fuliso fulinteeda aad gasho ood kaga dhabayso shantaa qodob waa shanta qodob ee ugu waaweyn ee fikradda ganacsi ee aad rabto daawada aad ku ilaalin karto kuna sarta gelinaysa fikraddii maskaxdaada ka guuxaysay inay noqoto fikrad runtii ilaashan oo cid kale aanay kaa qaadan intaas in kusoo koobayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu adaflaxu aqoon dhigayo macalin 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 intii umudnayd adaa maraye ada aflaxo aqoon dhigayo intii umudnayd adaa maraye.